رضاك سر عيشي متبسما متأملا بك يا إله الحب يا الله. فن شحاتة دتكم مركز دم بدقم بكرك تان لغمك ساري كرو نبي يقول ده قالوا يوحنا التصور بالرضا ظاهرة التصور وفن فنمان كوحنا التصور ولا وصل قيستها نبي يقول ده قالوا من ما مسكين كحول قوين بسوق عليه حريا رسول الله العاجي سيب وحول إلهي كودي بيدي بوكيد وحول إلهي كودي بيدي بوكيد نبي يقول أجي وحول أركيني شفايا دحير عجيبة دي بس ما في عنله وحول ريا ده قيسو أقل كاجي محايا لول أقل كاجي قري كاجي محايا لبو النبي يقول عليه الصلاة والسلام وسؤال عجيبة أقل كاجي محايا لول نيك يوحور يا رسول الله أقل كاجي وحايا لا والير أنبيها كعبنو هذا فرصة يا والير أنبيها كعبنو كو إيه قوليير أنكو سيحنو بس انت وانا استأدوه كرنبا نبي يقول حكير إيكان فأتيني بهما إيكان بكير لبضا لبضا إيسو قاد labadii bu soo qaaday miskiidkii buu dhex keenay labadii waa maxay waa weel gaboobay oo biyaha ku cabbo cuntada ku cuno iyo gogol yar oo ku saxda xilsun nanaamu alayhi nabigu sara kacay miskiidkii wuxuu yiri ayyuhannas man yashtari hadayni labadan iyo iga iibsanaya keenaha kuma fara miskiidkii sadaqaysay oo fujacsay wuxuu daawanaya 10 ma loo dhiga waa 10 sosiala ekonomia laakiin pratik ama habal teoriigo laga sheekeynay falsafad baa waayadii la dabaqayo muxuu yiri rasuulku iyaa iibsanaya nin baa saraka uuri waxaan ku iibsanaya laba dirham ma yuhu hal dirham rasuulku uuri man yazeed iyaa ziyadinaya mid kala ka uuri ana ya rasuulallah imisaa ku iibsani laba dirham keen bo laba dirham way u sii weelkiisi miskiinkii waa bilaa weel miskiinkii waa bilaa gugul u fajaciba lacag maxay u noqon ma weel baa noos gugul laakiin 10 baa loo dhayaa dadka jamciyadka asoosiyasoonada iyo waxa soo dhana waxa u tahay 10 baa u tahay muxuu ka dhin nabiga sallam waa kan ho dirham kan qaad suuqata waxaad ku soo iibisaa weel iyo maxay iyo gugul ila bila weel bila gugul ma noqonay imi ka soco haye dirham kan galeytana suuqata waxaad ku soo iibisaa gudumo iyo fas aniga ii keen aniga ii keenak waa wax cilmi ah waas oo socda ninki wuxuu la yimiday isagoo sida weelki iyo maxayii iyo gogoshi iyo faaski iyo gudmadii budki nabigu u qaaday faaski iyo gacantiisu isku gashay isagaa isgeliyay gacantiisa waxa ay 10 maaha uu geliyay wuxuu keenay weelkan qaad gogoshana qaad oo xafada digi baashana qaad 15 cishana ina ku arki aniga ina iski tusi soco wuxuu yiri buurta kor qoryaha soo qoro iibi haddeeta sadaqa shaqayso 15 cisha kadibna iibo waan sheekaysanaynaa waa suufi baa mutabaacayna shaqadii wuxuu socday nabiga cisaalam wuxuu baray uu eegayaa ninkii uu socday 15 cishu maqnaa la arayannaka 15 yawma bal guri 15 cisha inaan ku arkin 15 cisha kadib buu soo noqday ninkii muxuu sitaa 15 dirham buu sitaa kow ayaan walbana biilku bixiyay oo aqalkiisu masruufay nuu noolaa ma gaajoonin 15 dirham muxuu sitaa 15 dirham macaasha waa ribxi saafica maaragtay uu guuleysto waa najaac uu sito nabigu markaa muxuu ka yidhi arrintan aad ku jirtid ayaa ka khayr badan inaad dadka baridiidood ay waxna ku siiyaan waxna ku diidaan tana ka khayr badan marka waa maxay waa baraatig sheenuhu muxuu dhahdaa miskiinka kalluun hasiin shabakada kalluunka sii buuxda haddaad kalluun siisid baritan la kalluun siin buqoran saa dambaa siin saa kuutana siin buqoran laakiin haddaad shabakadii siisid uu shabakadii kusoo ugaarsado adigana uu kaa baxay isna uu xoroobay walidaalika nabigu ninkaa muxuu baray inuu xor noqdo dhinaca jeebkiisa ayuu baray nabigu cislaam waa qawi buu ka dhigay dhaqaal ahaan qawi buu ka dhigay qalbi ahaanna qawi buu ka dhigo isagaa is-aaminaya isagaa is-aaminaya walidaalika nabigu wuxuu yidhi dadka xooggale uma bannaana inay sadaqaystaan bas waxay u bannaan tahay nin waxay u bannaan tahay dhiig lagu leeyahay oo qof dilay oo maqa laga bixinayo amba nin maaragtay gaajo legdatay oo meel ka kaca ayna jirin amba maaragtay dadka noocaas ayay u bannaan tahay laakiin nin xoog leh laa taxilu lahu lmas'ala mas'aladu xalaal uma aha ayuu nabigu yuri caleyhi salaam inuu sadaqaystaba xalaal uma aha waa inuu qaato oo suuqa galo u baro waa inay dadka waxaa qabanaya hadday tahay dowlad hadday asociasion tahay waa in la baro qof kasta loo shaqaysta maaha in la baro sida loo sadaqaysto
لأن وحاس وحي كان سخاب وقود في كور منسا. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. نبي يقول محوك ليه ولا تعجز عاجز نها نقن قود وين عاجز نقن أضو حوق له هفريسن هيسوي دين وارمحايا لا هل كان كبلابا بلو دقاق هدنا وحو نبي يقول صلى الله عليه وسلم هداد وحقبتي كاحما تأرنين والله هدان سيدا يري لها سيدا باك خير بدنين هكو ريري اي وحات رادا قدر الله وما شاء فعل الهي با قدري وحو دونين او سمي هرئو سعو هدية ديبها انك نقرين هرئو سعو النبي قولنا توبريا صلى الله عليه وسلم